gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ayaa ka qayb galay wacdaro ballaaran oo ay soo bandhigeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays oo kamid ah ururada u tartamaya inay u soo baxaan xisbinimada ee dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland. boqolaal kamid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays oo gaadhayay in ka badan 1,000 oo ilaa aad u tiro badnaa ayaa waxay isugu soo baxeen xafiiska dhexe ee ururkaasi uu ku leeyahay magaalada Berbera. waxaana halkaasi laga dareemayay in ay taageerayaashaasi aad u badan yihiin. gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Gaafadhi ayaa si weyn ugu mahadnaqay guud ahaanba taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Rays ee dhalinyarada iyo shaqaalaha Somaliland. waxaanu tilmaamay Xasan inuu si weyn ugu mahadnaqayo guud ahaanba isu soo baxyada ay ka muujiyeen magaalooyinka Boorame, Hargeysa iyo waliba Berbera, una rajaynayo inay sidoo kale ugu soo baxaan magaalooyinka soo socdana. taageerayaasheeda magaalada Berbera oo saakaan joognay iyo Hargeysa oo aanu shalay joognay ay noo soo baxeen u muujiyeen taageeradooda ururka ay u muujiyeen aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. waa calaamad ka markhaati ah in ururka Rays uu hormuud ka noqonayo insha Allah haddii alla yiri ururada u soo baxaya. urur siyaasadeedka Rays ayaa shalayto ayaa maanta muujiyay soo bax ballaaran oo si weyn ay taageerayaashaasi ugu muujiyeen cududooda. Cabdikariim Saciid Saalax, Home Cable TV, Berbera.